guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Kenya ayaa sheegay in ay qasab ku noqon doonto in dib loo dhigo doorashada 31 degmo ee kiisaskoodu ay hor yaalaan maxkamadda sare. Waxaa maxkamadda hor yaalla kiisas ku saabsan khilaafyada magacaabista musharaxiinta deegaanadaasi. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka, Wafula Chebukati, ayaa hadalkani ka jeediyey shirweynaha looga hadlayey doorashooyinka nabadaysan oo uu soo qabanqaabiyey guddiga isdhexgalka iyo midaynta Kenyaanka. Guddoomiye Wafula Chebukati ayaa ugu baaqay waaxda garsoorka in ay dedejiso go'aanka gaaridda kiisaskani. Guddiga doorashooyinka ee Kenya oo sheegay in uusan ka qayb qaadan doonin madasha wadatashiga qaran. Dhanka kale, xisbiyada siyaasadeed iyo musharaxiinta afarta ah ee u tartamayso kursiga madaxweynaha ayaa waxay qalanka ku duugeen heshiis ay nabad ugu shaqaynayaan ka hor inta lagu guda jiro iyo kadib doorashada guudba. Guddoomiyaha guddiga isdhexgalka iyo midaynta Kenyaanka NCIC Samuel Kobia ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta in ay nabad ka shaqeeyaan xitaa kadib marka natiijooyinka doorashada la shaaciyo. Dhanka kale, dadka Kenyaanka ha ayaa aad ugu wareersan ama ugu walaacsan sidii ay ku dooran lahaayeen dad hoggaamiya oo isla markaana horumar gaarsiiya. Dadka shacabka ha ayaa waxaa la gudboon inay aayahooda ka tashadaan isla markaana ay soo doortaan qofkii ay u arkaan inuu hoggaamiye dhab ah yahay. Dalkani ayaan hadda u baahnayn inay rabshado iyo qallaaso siyaasadeed ay ka dhacdo. Sidoo kalena, guddiga doorashooyinka xuduudaha ee madaxa bannaan ayaa shacabka dalka Kenya ugu baaqay in ay si nabadaysan wax u doortaan markii la gaaro maalinka doorashada. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.